Suldaan Daakir Xasan Khaliifa oo ka mid ah madaxda qabeedka Soomaaliland ayaa ka hadlay loolanka loogu jiro shir gudoonka golaha wakiilada Soomaaliland isagoo dhaliilay xildhibaanada mucaaradka uga soo baxay ee la midoobay xisbi xaakinka talada dalka haya ee kulmiye. Waxaanu suldaanku xildhibaanada mucaaradka kugu baaqay inay ka dhabeeyaan isbeddel doonka ay bulshadu doonayso iyo inay la xibsaataan xukuumadda Soomaaliland. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa kolay maanta insha allahu tacaala waxaan rabaa inaan ka hadlo doorashadan shirgudoonka oo aad moodid runtii in dhegihii mujtamaceena ay aad iyo aad ugu bateen dadkiina geliyey walwal siyaasadeed. Waxaan rabaa inaan qeexo ujeeddada ma aha baan filayaa si anagala muuqato in la kala dooranayo lixda xildhibaan. Lixduba sharaf bay inaga mudan yihiin, hadday tahay Faratoon iyo hadday tahay Cabdirasaaq iyo hadday tahay qeyrkoodba. Nin walbana inuu han leeyahay oo dalka xukuma waa mid muqadasa oo wanaagsan weey, waana ku soo dhoweynayna. Laakiin maqsuudku caynka ma aha, waxa weeyaan 20-ka xildhibaan ee isbahaysi ka soo baxay ee la doortay looma dooranin in ay ku biiraan meelo kale. Waxaase loo doortay inay ka taliyaan masiirka ummadda, waxaa loo doortay inay shacabkii doortay matalaan oo ay ku matalaan waxay shacabku doonayaan. Tusaale ahaan, 20-ka xildhibaan waxaa la doonayay in xildhibaanadii hore ee 20-ka ahaa ee xukuumaddu gacanta ku haysay inay beddelaan baa la doonayay, oo doorashada loo galay oo kharashka loo bixiyey oo runtii markii la isdiiwaangelinayay dadkii indhaha la'aa, dumarkii curyaanka ahaa, dadkii waayeelka ahaa, ummaddii gebigooduba ma galaan doorasho waxay u doorteen waa in ay xukuumadda ku kaantaroolaan caafimaadkooda, waxbarashadooda, horumarkooda, dhaqaalahooda, cashuurtooda, intaba inay xukuumadda ku kaantaroolaan baa loo doortay. Waxaa loo doortay inay isbeddel keenaan mid togan iyo mid toosaba, ee looma dooranin inay xukuumaddii la rabay inay kaantarooraan inay gunta u galaan ay iyagii xaggoodu ka soo jeestaan. Waa mid aad iyo aad nusqaan uga ah bulshadii, waa mid nusqaan ku ah xildhibaanada, waa mid aan la doonayn inay taa sameeyaan. 20-ka xildhibaan ee ka soo baxay isbahaysiga waxaa la rabay inay noqdaan dad dadkii matalaya oo ummaddii meesha u fadhiya, waayo xukuumaddana dan baa ugu jirto xukuumadda in la kaantaroolo oo shay kasta lagu maamulo oo baarlamaanku ama kolaha wakiilada ay noqdaan dad dadka matalaya ay noqdaan. Laakiin haddii ay noqdaan xukuumaddii, dee doorasho bayna galla mayahayn. Doorashada waxaan u gelinay isbeddel buu ahaa. Doorashada waxaan u gelinay in xukuumadda taladaas la kaantaroolo oo aanay wax walba marsiisan baarlamaanka. Waxaan aad uga xumahay oo aanan ku faraxsanayn waxyaalaha dhacaya. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa isagaa qaadire in badan baan aanaysana lagu sheegi jiray hareeraha ayaan ka soo jeedo. Sa doorasho ayaa dhacday aad iyo aad u fiqiyo badan oo mucjisa oo naga reebtay magacyo fara badan oona lagu yeedhi jiray. Annaga xildhibaanka runtii noo soo baxay waa xildhibaanka aqlabiyadda xildhibaanada 20-ka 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 20 cod buu ku soo baxay. Waa xildhibaan ku fadhiya 5 cod oo xildhibaana ah. Kama suurtagal aha, mana geeyayo mid dhaafsanaya guriyo gaadhay. Waa xildhibaan ummadda reer geysa iyo dhammaan jamhuuriyadda Soomaaliland ba matalaya wey. Waan ku faraxsanahay inuu meel adag yahay, waan ku faraxsanahay inaanu nin loola tegi kara aanu ahay noo kaala. Aad baana runtii u haboontay wanaagsanta arrimaha noocaas oo kala. Waxaa la yaab leh oo runtii aniguna aad iyo aad uga xumahay magaca gun dad badan baa loogu yeedhi jiray, laakiin guntu maanta soo baxday. Reero goob isku sheegayay maanta gun bay noqdeen runtii. Waxaa dhacayaana inaga tusaalaa, waayo reeraha aan la rabnay dalka inay maamulaan, dalka inay xukumaan, ay noqdaan hoggaankii ummadda jamhuuriyadda Soomaaliland maamulaysa ay noqdaan aan rabnay, ayaa waxay noqdeen dad ku qancay wax aad iyo aad u liita. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wuxuu la hadlay reer bani Israa'iil. Reer bani Israa'iil cuntaa Ilaahay samada uga soo dejin jiray oo cuntada bisil bay iman jirtay oo jannada loo keeno oo macaan oo wanaagsan bas ay cuni jiray. Dabadeedta way kibreen, maxay yidhaahdeen taa dooni mayna, waxaan doonaynaa catasiha oo basaliha, basal iyo waxaasaan doonaynaa wax dhulka ka baxa. Ilaahay wuxuu ku yidhi atastabdiluuna alladii huwa adna billadii huwa khayr, war ma tii wanaagsanayd ee qiimaha badnayd ayaad ku bedelanaysaan waxaan liita. Waxaan leeyahay xildhibaanada ordaya ee masiirka ummadda ka ordaya ee waxaan loo doran ku ordaya, war ma waxaad ku bedelanaysaan waxa liita inaad dalka xukuntaan oo maamushaan oo xisaabta qaranku, waayo baarlamaanku waa masiirkii ummadda, waa wixii laydin doortay, laydinma dooranin. Nin walba wuxuu kuleeyahay reerkayaga ayaa ma garanaysaa doonayaa ina maaha reerka, reerku waxay kuu doorteen
oo Soomaaliland ku dooratay inaad xukuumadda maamusho inaad xukuumadda dhid garayso inaad xukuumadda waxbarashadooda caafimaadkooda nada wax kasto oo bulshada u baa cashuurtooda inaad xukuumadda ku kaantarto lagu doorto ee lagu ma dooran inaad tii dabada geliso ay noqono wada xukuumad inaan doorasho galnaa ma heeman qabanu waxaan runtii halkaan uga mahad celinaya ragga runtii aad iyo aad ka u shaqeynaya ee gartay masiirka ummada ee ciyaaryahanada runtii noqday reebarigu waxa weeyaan waa dad gaba weeyaan runtii aad baan ugu faraxsanahay in beesha barco ee barigu si wacan u shaqeynayaan waxaana u shaqeynaya sidii loo baahnaa siyaasiyiintoodana waa soo dhoweynaya ugu horeeya maxamuud xaashi aad baan u mahadsantiin ikraan axmed cali wararka iftiin somali tv